salaadintu hadalka ay yiraahdeen cid baan u dhaxaynay ciddaan u dhaxaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd waxaanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii iyaguna way sheegeen ismaanu lahayn war dan baa laydinka sugayaa laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aashaadna weydiiseen runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tenshankii kacsanaa aada loo soo deji loo dejiyo layskula soo dhoweeyo dhinacyadii marka aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen waxaanu ku guulaysanay inaynu soo hor fadhiisino waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhneyd iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay laakiin nasiib darro markii u dambeysay waxaa la istaagay laba daraf oo aada u yar kala fog labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan way ka cudurdaarteen waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrinta iyada xagga sharcigaan ka taagnahay marka qoladii maxaanada mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii oo qoraala waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen laakiin madaxweynu arrintaa uu ka cudurdaarto wuxuu sheegay in uu arrinta iyada ah sharciga ka marayo halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii usoo dhoweyn karayna qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanan annaga laftigayaguna ku dhex dhibanin iyaga laftigoodana aanaan isku dilin aanu hawshii markaa annagu xoogaha dib uga guranno aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu intaasay ahayd wax kaloo dhibaatina ma jirin markii aanu arrinta ka hadallayna oo u sheegnay qolo walbana iyaguna saxaafadday la hadleen